سلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عنو وناك صندى وذي القصه لوالدت بينتي برنامج كصوماليا ايسيا صدى هبين والباح ليضا وكلايا سيتو او وطان تشانال كينا alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibadaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada somalilan oo weerar kusoo qaaday magaalada laascaanood iyo ciidanka jabhada ac c oo ku dhawaaqay inay iska difaaceen guddida soddon iyo saddexda ah ee kusugan laascaanood oo ku dhawaaqay in wax habad joojina aysan jiri doonin somalilan ciidankoodana ay awood uga saari doonaan deegaanadooda muuse <muchos> bixi cabdi waxa uu qaaday tallaabo kale oo xiisa magaalada laascaanood weji cusub u yeelaysa yaa ka dambeeya qaraxyada lagu hoobanayo ee mas-uuliyiinta lagu beegsanayo ee sida joogtadaa uga dhacyo gobolka gado shaki xoogan ayaa soo baxaya maamulkana waxay cararbaabeen dhinacyo shirko la ah ururka al-shabaab taageerayaasha imraan qaanna waxay si weyn u diideen in booliiska ay soo xiraan ninka ay taageersan yihiin ee dalkaasi ra-iisal wasaaraha ka soo noqday muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo sabscrybedhe channalkeena gambaleelkana furo horaan haddii aad nala joogtay waaad ku maadsantahay la joogitaankaaga laygdheh muuqaalka garuubyada whatsappka iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajaynayaa waa habeennimo ay sii baxayso arbaco khamiis ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay shan iyo tobanka bisha maars sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeen aynu ka horumarnay waxaa lagu soo waramayaa in dagaal dib uu uga qarxay maanta magaalada laascaanood ee gobolka sool kadib weerar halkaasi ay kusoo qaadeen ciidamada somalilan oo mar kale isku dayay in magaalada ay dib ula wareegaan kadib afar io toban ilaa iyo shan iyo toban maalmood muddo lagu qiyaasayo oo wax abad a furmaha dagaalka aysan ka dhicin balse dhinacyadu ay u muuqdeen diyaargarow dagaal inay wado وها سيدو كالي ان عيدا مدى سومالي لان ترو مدى هيكو قراعين مغالا saraakiil katirsan kuwa ammaanka ee jabhadda c c oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay weerar soo qaadeen ciidanka somalilan hase haatee iyagu ay ka hortag ku sameeyeen waxayna sheegeen in weerar rugaalcelis ah oo gebi ahaanba ciidamada somalilan ay uga saarayaan sool sanaag iyo cayn inay qaadayaan waxa ay sidoo kale tilmaameen inay ka warqabeen dhagarta ciidamada somalilan ay maleegayaan mar kasta oo wada hadal uu socdana iyagu ay yihiin kuwa fashilinaya iskuday kasta oo nabadaasi ay ku waari karto sheegay in la gaahay xiligii layska dulqaadi lahaa ciidamada somalilan oo aan loo sii dulqaadan doonin madaafiicda maalin kasta ay ku garaacayaan qeybo ka mid a magaalada dhinaca kale guddida soddon iyo saddexda ah ee magaalada lascanood ku sugan talada ugu dambaysa ee khaatumana iska leh ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in ciidamada somalilan weerar gantaalo ah maanta ay ku qaadeen qaybo ka mid a magaalada balse khasaare hantiyadeed marka laga soo taga uusan jirin khasaare nafeed oo ay sababeen madaafiicdaasi iyagoo sheegay haraadiga madaafiicdaasi in gacanta ay ku hayaan guddidan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in aan wax xabad joojin ah lala geli doonin muuse biixi inta ciidamadiisa ay madaafiicda kasoo tuurayaan xerada goojacade wuxuuna yidhi inagu wax tabasho ah oo aan qabno ma jirto waxa uu sidoo kale ka hor yimid wararka uu baahinayo madaxweyne muuse biixi ee ah dadka tabashada qaba waan la farhiisanaynaa tabasho ma qabno annagu waxa aan qabnaa waxay tahay in ciidamada somalilan oo keliya ay naga baxaan wax kale oo aan u baahannahay ma lahaa waxaan kala nahay laba maamul inaan is-ciseyno o aan isxishmayno ayaan isku leenahay uu yidhi afhayeenkan waxaa sidoo kale uu sheegay in been abuur ay tahay in ciidamada somalilan loo oggolaan doono in gudaha ay usoo galaan magaalada wadahadallada ka socda adis ababana ay yihiin kuwo la doonayo in si hoose arrintan loo xaliyo afhayeenka guddiga soddon iyo seddexdaa ee ku sugan magaalada laascanood ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka baahinaya in arrinta ay tahay mid siyaasadeed oo tabasho ay qabaan dadka reer sool sanaag iyocayn ay tahay dad been abuur wada islamarkaana iyagu ay yihiin dad qhadiyad ku dagaalamaya islamarkaana lix iyo toban sano kadib aysan usii dulqaadan doonin dhibaatooyinka muuse biix iyo ciidankiisa ay ka wadaan deegaanka

ay ka horeyso tan ururada taasi oo uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee somalilan ka taagan isagoo oo sheegay in laascaanood ay ka mid tahay meelaha doorashada lagu qabanayo madaxweyne muuse biixi uo ka hadlayay arrintaas ayaa sheegay in waktigii sharciga ahaa ee saddexdii xisbi qaran ee somalilan uu dhammaaday sida uu hadalka u dhigay sidaa daraaddeedna ay tahay in dib ay u galaan tartankii xisbiyo ay ku noqon lahaayeen waxaanu ku jirnaa saddexdii xisbiqaran oo waktigoodii dhacay oo aan doorasho geli karin ilaa iyaga dib loo doorto waxaan halkan taagan toban urur oo shahaado loo siiyey in ay u tartamaan inay xisbiyo noqdaan waxayna u baahan tahay inaynu deg deg guddida doorashada uga codsano in ay inoo sameeyaan qorshe iyo wakti iyo xisbiyadii iyo ururadii doorashada ay ku geli karaan oay usoo baxaan saddex xisbi oo qaran oo la aqoonsan yahay ayuyidhi wuxuu intaasi kusii daray ma jiro xisbi ohan kara anigu xisbi baan ahay oo la tartami maayo ururada waa in saddexda xisbi iyo ururada ay galaan doorashada si ay usoo baxaan sadex xisbi qaran oo sharci ah sadexda xisbi ee hadda jira ayaa kusoo baxay doorashadii ururada ee ka dhacay somalilanwaaana u dhammaaday tobankii sano ee uu sharciga siinayay in ay keligood ahaadaan xisbiyo ka jira somalilan madaxweyne muuse biixi oo kal hore u meel martay muddo kordhin uu sameeyey golaha wakiiladana ay ku dhaqaaqeen ayaa xiligan u muuqda inuu rabo in wakhti kale uu ku darsado islamarkaana uu mashquuliyo xisbiyada arintaas oo la wada fahamsan yahay tallaabadan ayaa waxay somalilan dib ugu abuuri kartaa xiisad xooggan iyadoo dadku ay la yaabeen in meel dagaal uu ka socdo uu ku sifeeyey inuu doonayo in doorasho uu ku qabto marka la eego muuse biixi cabdi dadka qaar waxay ku sifeeyeen in naciib uusan u qabin dhulbahantaha laakiin ujeedadiisu ay tahay in uu ku seeto dheereysto muddo xileedkiisa oo muddo kooban uu ka harsan yahay hogaamiyahan qaybta ka soo noqday ciidanka xoogga dalka ee ah mid militari oo aad u gacan adag ayaa la rumaysan yahay in somalilan oo dcaafimaad qabta oo xasiloon inuusan ka tegi doonin ee uu ka tegi doono somalilan sii kala tegaysa iyadoo dadka siyaasadiisa dhaliilsan ay tilmaamayaan muuse biixi inuusan u aabayeelan burburka somalilan balse danihiisa gaarkaa uu ka shaqaynayo xaalado adag oo isbiirsaday ayaa laga soo warinayaa gobolka gado iyadoo maamulka gobolka qaarkood ay sheegeen cidda ka dambeysa qaraxyada mas-uuliyiinta lagu leynayo xaalado adag ayaa marba marka ka dambeysa gobolka gado ka dilaacaya abaar iyo weliba xaalad amni ayaa isugu darsoontay dadka waana labada arin ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaysan jiray muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gado ka dhacayay weeraro qaraxyo ah oo lagu beegsanayay mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha muhiimka ah ee ka howlgalo gobolkaasi waxaan ugu dambeeyey weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay guriga martida baardheere afhayeenka maamulka gobolka gado oo lagu magacaabo cali jubba ayaa waraysi uu siiyey shabeelle t v ka hadlay xaalada guud ee gobolkaasi io qaraxyada kusoo laablaabanaya cali jubba ayaa tuhun weyn ka muujiyey qaraxyada bartilmaameedka ee lala eeganayo mas-uuliyiinta gobolka kadib markii qaar ka mid a xubnaha maamulka oo saraakiil sarsare ay ku jiraan la dilay qaarna la dhaawacay kuwo kalena dirqi ay ku badbaadeen sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in saddexdii qarax ee ugu dambeysay ee ka kala dhacay degmooyinka beled xaawo luuq iyo baar dheere ay ka dambeeyeen dad shuraakola ah al-shabaab islamarkaana kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka gobolka gado sida uu hadalka uu dhigay waxaa jira tuhno badan oo aan isleenahay howshan in argagixisada lagu whliyo ama shuraako lagu leeyahay oo ay abaabulayaan ama ay ka dambeeyaan dad diidan nabada iyo horumarka gobolka gado taas oo tuhno waa weyn nagu ah waan qabnaa ayuu yidhi dhanka kale wax uu hoosta ka xariiqay in qaraxyada ka dhacay gobolka gado ay ka duwan yihiin kuwii horay uga dhacay dalka intiisa kale islamarkaana ay u muuqdaan kuwo lasoo maleegay oo lagu beegsanayo haldoorkii gobolka oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xilalka haya kuwa horay xilalka usoo qabtay saraakiisha u xil saaran ammaanka iyo kuwa kale ee la midka qaraxyada noocaan ah ee ka dhacya gobolka gado oo ugu dambeeyey kii shalay io e, labadii ka horreysay ee lagu beegsaday taliya bakaal koke iyo taliya maxamed awes waa saddex nooc oo kala duwan islamarkaana qaraxyadii hore aan la mid ahayn ayuu yidhi سد حدي قرح يقدم بيساء كدع ذي قبل كجذو وحي قرح يسوي وين لوس أبا شلي نين كسو جذا قبل كجذو أو سياسة أو لقمة جعاب كرار آذن ركو ويا أحمد مذوب ستوس وجوه ذي قرحة إسقى أو يا أحمد مذوب إنه دوني يضد ككسو هرجذا إن جذو قعنت اللوج إن مد مد ugu dambeyntiina booliiska baakistan ayaa u aya muuqda in ay ka tanaasuleen isku day ay kusoo xiri lahaayeen maanta ra-iisal wasaarihii hore imraan qaan kadib markii ay is hortaageen taageerayaashiisa oo aad u caraysan booliiska ayaa soo afjaray go-doomin ay ku hayeen guriga qaan kadib markii ay isku dhaceen boqolaal taageerayaashiis ah oo in, in ay difaacaan una dhintaan go'aansaday weriye ka tirsan a f b iyo goobjoogayaal ku dhow guriga qaan eexaafada zamaan barg ee duleedka la hore ayaa sheegay in booliiska iyo ciidamada aadka u tababaran sida milatarigana u dhaqma inay dib u gurteen oo aagga gurigaasi ay isaga tageen kadib markii jidgooyooyin waaweyn ay samaysteen dadka rayidkaah ee la dhacsan siyaasada qaan booliiska iyo ciidamada ranjarska ee loo soo diray in ay waxyeeleeyaan qaan waxaa dib u riixay shacabka waxaa sidaas twitterka ku soo qoray xisbiga b t i ee qaan uu hogaamiyo oo sidoo kale soo bandhigay muuqaalo muujinaya shacab ku dabaaldegaya bannaanka gurigiisa hogaamiyahan ayaa taageero xooggan haystaa isagoona ka badbaaday shirqoolo dhowra oo nafta lagu dhaafsiin karay guud ahaan waa nagayntaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo